doonaa sida loo isticmaalo qaybtan search. Window-da waxaan ku arkaynaa qaybtan hoose waxaan ku haysanaa search bar. Sidee ku qoran kartaa search bar-gan? Si aad u qoriso meeshaan task bar ayaa right click dhigi. Kadib meeshaan search ay qoran tahay ayaa imaani. Waxaa dhihi hidden. Kadib search waa ka qarsan. Marka u baahanto kalo in oo search-ka icon-kiisa kaliya inta aad soo saarato. Markii click aad tiraan uu ku furmo. Hadaa u baahan sidaas waxaa sameyn right click ay leedahay. Kadib waxaa imaanay search-kii. Waxaa dhihi marka search icon. Kadib waxaa arkay search icon-kii. Markii click aad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya search-kii. Inta kalena waa ka qarsan. Hadaa u baahan inaad ku soo ceshato asagana search-kii box-ka dhamaan inaad ku soo ceshato saas ayaa ku soo ceshan. Qaybtaas waa search-ka. Qaybta kale waxaan ku arki doonaa icon-kan oo ah news. Waxaa u baahan news-kan icon-kiisa inaad meeshaan ka bixiso. Maxaa sameynay? Right click ayaa leedahay. Kadib meeshaan ay qoran tahay news and interests ayaa imaani. Kadib waxaa ku dhufani asaga ku dhufo. Kadib waxaa dhihi turn off. Maxaa arkay meeshaas inuu ka qaadmo. Hadaa u baahan inaad soo ceshato asaga ayaa ku dhufani. Kadib waxaa dhihi marka show icon and task. Kadib meesha uu ku soo laabtay. Asaga hadaa ku dhufato qayb kale ayuu leeyahay. Router kale oo ah open on hover. Kan muxuu ka saacidaa? Tusaale kale waxaa u baahan tahay marka hadda mouse-ka saan u saarno waxaan arkaynaa in waxba aysan isbedelin. Laakiin marka saas u saarto u baahan tahay uu furmo. Waxaa dhihi right click ayaa leedahay. Kadib news and interest ayaa ku dhufani. Open on hover ayaa dhihi marka. Kadib markii saas u saarto waxaa arkay inuu ku furmay news-ka. Meeshaan warka ayaa ka soo baxaya waa in internet-kaadu ku furnaado si aad u aragto warkaas. Qaybtaas saas ayaa loo isticmaalaa. Hadaa u baahan tahay markaad aragto news-kan uu sameynayo update markuu sameynayo. Si aad update-kaas iskaga celiso waxaa sameynay asaga marka ku dhufato waxaa imaanay reduce task bar updates. Kadib update meeshaan dambe oo war cusub ku markiist. Inta warku qornay hore la arkay. Saas ayaa loo isticmaalaa. Qaybaan.